السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ساعات قيمها قدرين تنجمودن سود وهذا مركز تا يميل كستو جوكتان وعند الله وقت وهايدين وعناده ولكن عيدها ودب اللي بوصون قد استوى عفمات قبا إذا كنا عفمات قبتانا في لها كومنت قروح بدن النص قريدونتان ساعات سود وهذا channel سبسكرايب هلا تعرف ما هوا كوه متقنا دبوين ما channel subscribe no share like da share gare si inaguna aan mataqana moral ugu yeelano si aad mataqana maalin walba aad u hesho video aad maasha Allah waqtiga ku qaadato iyo dhacdooyinka iyo wixii dunida dacaladeeda ku cusub oo warbixino iyo waraysi intaba ah si aan kugu soo gaarsiino channelka subscribe saaro waad mahadsan tahay asxaabta aad baad u mahadsantihiin maanta waxa qodob xasaasi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان والدامي اوفيشال هذه داودي هل صدق هذا بليز نوعزوم وفرنا واسدح قبو عذاب تقل انت جبت جنالك ابال شو iyo ابال ميدي جروب انت جبتي ما انت waa nuxisa aad baan ugu faraxsanahay markale kurba badan run ahaantii waxyaabaha dhalinyarada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed dhibaateynayo in aad ka hadasha waa wax muhiim ah goorno walaalaha hal muhiim qodobka xasaasiga miiska noo saaran markaan u guda galo goorno ayaa video la soo galiyay durdur media la soo galiyay ayaa waxa lagu sheegay ama lagu cadeeyay oo lagu qeexay in hawada laga saaray channelka la yiraahdo abaal show hawada laga saaray run ahaantii waa arrin aan ka xumaanayno arintaasu ما هن أرينا كفرحينه سوف أبال شو هنقولناهاي وchannel وين أو إن بدن سوش قيناي أو نليرة talent له أو ما ويلسه ومد أصحاب تودا ما ويلسه أي ليه وايه وحنلاقينا هاي وانكحنا هاي أبال شو هو إن لقى سعره وانكحنا هاي إدي هو ذا كسرتنا رون أهانتي أنك وانفعل سنة هاي وأنا أكنا هاي لكن haddii ay channelkaasi soo celin waayaan waan ku ognaa qofka aad tahay iyo cidda aad tahay wuxuu dhanba waan haynaa ma garatay hadda ka horna waan ka hadlay aniga arintaas waan ka hadlay run ahaantii wax faa'iido kuma lahan in mataqaana oo channel uu leeyahay nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo walaalka ah in aad hawada ka saarto run ahaantii wax faa'iido kuma lahan وعلى كوما متقنا كوما جلايو فلسه سجى بعد كله جويسي أو كود لبعتيسي أبال شو هون أهانتي نظامية وحنود أجنا هاي إن متقنا نظامية هذا كار لو شو هدية إن وهوده كساري جنال كي تردر ميديا هون أهانتي هذا إن مدة كديب هون أهانتي حسن وحكومة معناها أنت بدك أهل الجري إن ومتقنا وجنال كيسة وهوده كساري نظامية أيو كل الجري أنت بدن ومروا وحكومة معناها أركين جري هذا إنه ده كده بحال علي إن معناها لهشيو حسن توب يو نظامية أوله أبال شو إن هشيين أو سوي مادين oo macnaha la heshiiyay oo la wada shaqeynayay waan u warheynay oo waan wada ogeyn marka hal la wada shaqeey muhiim ah maalinkii la heshiinayay beerta nabadda ugu tagay saddex ayaka mataqaana abwaan geysay saddexdooda beerta nabadda iyagoo joogan aan meesha ugu tagnay marka run ahaantii waxaan dhahay muhiim in aad wada shaqeystaan dhalinyaraatiin adigu shalay hadda ka shaqeysanayd in mataqaana durdur media oo hawada ka saaray nidaamiye inuu hawada ka saaray hadda u maleynaysi oo hadda laakiin aad ogaaday in channelkaaga ee macnaha uusan nidaamiye uusan hawada ka saarin haddii aad ogaatay oo hadda aad walaalka wax uqdada u qabin waa wada shaqeysan kartiin oo waa isu imaan kartiin waxaa la yiri farka liya fool ma dhaqlaan lahaa inta badan laakiin dad isku kalsoon way jiraan ويا أو إلهي وشيبة قارة أسيء وركا سيدا هذا متقالنا مثلاً بهذا تطبعاً باجرو أو جنال كود يجوا سوف ريستو أو يجوا برنامج كبحايو سأن هذا قضباء عن قرارات لو قبسنن
waxooda iyaga hagaajistaan marka xasan toob maadaama uu heshiiyey nidaamiyo isaga adiga isu kala kicinaya labada janal warkayga aad u dhuuxaya لو على السوق اللي كنا نكان ولا سمينا فيديوز نكان فيديوز ولا سمينا ولا ولا شقيتنا هذيك أفريت 8 ساعة كهر مدة لقيت جوجا أفريت 8 ساعة كهر وحال السوق لي فيديو دورته للسوق لي إن هودا لقى ساري جنال كي متقنا الأمال شو وهودا لقى ساري ودلت جريء قف شخصية وأنا هذا لكن ورها صاد كهلي شخص جالس قف كويه هاي waliba qof ma aha labana ma aha shakhsiyaadka dhibaatadaas geystay war hoosaad waa u soo gaareen magacyadooda dabcan halkan kuma ka qeexayo laakiin haddii ay macnaha ninkaas dhalinyarada ah Soomaaliyeed miskiinka ah janalkiisa u soo celin waayaan waan baahin doonaa magacyadooda waan haynaa waan su'aaliin soo gudbi doonaa laakiin qodobka taagana wuxuu yahay shakiga ugu weyn yaa laga qabaa ummadu شكل وين يا كقبان مركي هذا برنامج كان يداودان طبعا waxaa ogtihiin hadda koor nidaamiye in la yiri durdur waa hawada ka saaray dadku sida ay u fasiranayaan macnaha idin sheegaya waxa la yiri durdur waa hawada ka saaray nidaamiye maanta ay hawada laga saaray abaal show yaa lahay nidaamiye marka dadku waxay fasiranayaan maadaama ninka marka hore kiisi hawada laga saaray ama asigana maanta uu ka aarsanaya run ahaantii waxa jira waa ognahay annaka cidii hawada ka saartay mataqaanaa abaal showna waa la soconaa waana soo bandhigi doonaa fiidiyoyada xiga ayaan soo bandhigi doonaa haddii isku afgaran waayo oo janalkaasi la soo celiyay waayo sababtoo waxaan ognahay janalo badan oo hawada laga saaray oo la soo celiyay sida mataqaanaa kii baana balbalaarka oo kale hawada laga saaray waa la soo celiyay marka haddii ay u soo celin waayaan dadkaas xog dhow baan ka haynaa magacyadooda iyo lambaradooda waan haynaa waan mataqaanaa waan soo bandhigi doonaa laakiin dadku daawadayaasha haddii ay ahaan lahayd cagadaha show YouTube-kan haddii ahaan lahayd iyo haddii ay dugaal ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd abaal showba dadku waxay aaminsan yihiin waxaa jabsaday xasan toob dadku sidaas bay inay aaminsan yihiin moodaa yaa hawada ka saaray haddii la dhaho nimanka xurgufa ka dhaxaysay iyaga wax isla wadwaday waxa imaanayso isla iyaga haddana isla mataqaana xasan toobka ayaa hawada ka saaro ka aarsaday alaa xal war jiraaba akaaro imaan laakiin daawadayaasha ku xiran cagadaha show waxaan leeyahay abaal show subscribe hala saaro ninkaas waxa waaye waa dad baa dhabar jibiyay dad baa mataqaanaa ku sameeyay waxyaabo aan sax ahayn ku sameeyay waxaan leeyahay channelkaas hala booqdo subscribe-ka loo saaro haloo kala kiciyo ninka la yiraahdo xasan toobna waxaan leeyahay xasan toobow shaki weyn laga qabaayo ummadda la soo hadal oo inaad shaqo ku lahayn abaal show inaad hawada adigu ka saarin soo caday oo ummadda ka soo hadal waliba adiga iyo nidaamiyo wada fadhiyo cidda aad ku tuhmaysiina dadka loo sheego anigu ma hor dhacayo waxa la yiri war jiraab cakaaro imaan ma hor dhacayo waa ka war sugayaa waxa leeyahay laakiin xasan toobo adaa laga shaksan yahay shalayna waa ninka waa dirteen maanta dib ay isugu soo noqoteen kulay adaa laga shaksan yahay warkaas ma ku soo caday waad mahadsantiin asxaabta warkaas xasaasiga ayaan maanta idin soo galiyay waxaan idin leeyahay comment-yadiina waa akhri doonaa channelka la kala kiciyo oo subscribe hayeysiinta markii la ii soo daayay in aad mataqaanaa channelka daawo weysaan maxaa waaye channelka hala kala kiciyo hayeysiinta waa naloo soo daayay waxaa waaye naloo kala kiciyo maasha Allah views-ka hadda waa okay waaye waxaan rabaa inaad mataqaanaa views badan oo mateedka inaad ii soo furtaan waad mahadsantiin waa walaalkiin cagadaha waa idin leh tani kulanti damba sidaa iyo nabadgeliyo amaana Allah nooli kulanti السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ساعات قيمة قدرين تنجم مدن سود وهذا مركز تا يميل كستو جوكتان وعند الله وقت وهايدين وعنا هذا ولكن عيدها وجيب اللي بوصون نقول استوى عفمات قبا إذا كنا عفمات قبتانا في لا كومنت قروح بدن النص قريدون تان
asxaabta soo dhawaada channelka subscribe hala saaro ma aha wax kugu ah mataqaanaa dhib weyn ma aha channelka subscribe noo saar like share garee si inaguna aan mataqaanaa moral ugu yeelano si aad mataqaanaa maalin walba aad u hesho video aad maasha Allah waqtiga ku qaadato iyo dhacdooyinka iyo wixii dunida dacaladeeda ku cusub oo warbixino iyo waraysi intaba ah si aan kugu soo gaarsiino channelka subscribe saaro waad mahadsan tahay asxaabta aad baad u mahadsantihiin maanta waxa qodob xasaasi ayaa miiska noo saaran run ahaantii qodobkaas ma aha arrin lagu farxo ma aha waa arrin laga xumaado laakiin u baahan in laga hadlo waxaa la yiri ama afeefo hore lahaaw ama arkaysi dambe lahaaw run ahaantii waxyaabaha dhalinyarada Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed dhibaateynayo in aad ka hadasha waa wax muhiim ah goorna waa hal muhiim qodobka xasaasiga miiska noo saaran markaan u guda galo goorna ayaa video la soo galiyay durdur media la soo galiyay ayaa waxa lagu sheegay ama lagu cadeeyay oo lagu qeexay in hawada laga saaray channelka la yiraahdo abaal show hawada laga saaray run ahaantii waa arrin aan ka xumaanayno arintaasu ma ahan arrin aan ku farxayno sababtoo abaal show waxaan ognahay waa channel weyn oo in badan soo shaqeynayay oo dhalinyaro talent leh oo maaweelisa ummadda asxaabtooda maaweelisa ay leeyihiin waaye waxaan leenahay waan ka xunnahay abaal show hawada in laga saaro waan ka xunnahay cidii hawada ka saartayna run ahaantii annagu waan fahansanahay waana ognahay laakiin haddii ay channelkaasi soo celin waayaan waan ku ognahay qofka aad tahay iyo cidda aad tahay wuxuu dhanba waan haynaa ma garatay hadda ka horna waan ka hadlay aniga arrintaas waan ka hadlay run ahaantii wax faa'iido kuma lahan in mataqaanaa uu channel uu leeyahay nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo walaalka ah in aad hawada ka saarto run ahaantii wax faa'iido kuma lahan waxba kuma mataqaanaa kuma galaayo balse isagii un baad ka lugoysay oo ku dhibaateysay abaal show run ahaantii nidaamiye waxaan wada ognahay in mataqaanaa nidaamiye hadda ka hor lagu soo eedeeyay in uu hawada ka saaray channelkii durdur media run ahaantii in muddo kadib run ahaantii xasan wuxuu ku macnaha inta badan ka hadli jiray in uu mataqaanaa uu channelkiisa uu hawada ka saaray nidaamiye ayuu ku celcelin jiray inta badan oo mar walba uu ku macnaha adkeyn jiray in muddo kadib waxaa dhacday in macnaha la heshiiyo xasan toob iyo nidaamiye oo leh abaal show in ay heshiiyeen oo ay isu yimaadeen oo macnaha la heshiiyey oo la wada shaqeynayay waan u warhaynay oo waan wada ogeyn marka hala wada shaqeeyo muhiim ah maalinkii la heshiinayay beerta nabadda ugu tagay saddex ayaka mataqaanaa abwaan geesay saddexdooda beerta nabadda iyagoo joogaan aan meesha ugu tagnay marka run ahaantii waxaan dhahay muhiim in aad wada shaqeystaan dhalinyarada tihiin adigu shalay hadda ka shaqeysanayd in mataqaanaa durdur media oo hawada ka saaray nidaamiye inuu hawada ka saaray hadda u maleynaysi oo hadda laakiin aad ogaaday in channelkaagi ay macnaha uusan nidaamiye uusan hawada ka saarin haddii aad ogaatay oo hadda aad walaalka wax uqdada u qabin waa wada shaqeysan kartiin oo waa isu imaan kartiin waxaa la yiri far kaliya fool ma dhaqlaan lahaa inta badan laakiin dad isku kalsoon way jiraan ogowya oo ilaahay uu hibe gaar ah u siiyay warka sida hadda mataqaanaa matalan ba hadda dad badan baa jira oo channelkooda iyaga soo fariisto oo iyaga wixii barnaamij ka baxayo si aan hadhow qodobo aan qaladaada loogu qabsanin waxooda iyaga hagaajistaan marka xasan toob maadaama uu heshiiyay nidaamiye isaga aday isu kala kicinaya labada channel warkayga aad u dhuuxyaa la waa isu kala kicinaya ninkan waa loo sameynaa videogiis waa loo sameynaa waa la wada shaqeysanaya adiga 14 saac ka hor
muddo hadda laga jooga 14 saac ka hor waxaa la soo geliyey video durdur la soo geliyey in hawada laga saaray channelkii mataqaanaa abaal show oo hawada laga saaray oo daleed gareeyay qof shakhsiya oo aanan hadda laakiin aan war hoosaad ku helay shakhsigaas qofku uu yahay waliba qof ma aha labana ma aha shakhsiyaadka dhibaatadaas geystay war hoosaad waa ugu soo gaareen magacyadooda dabcan halkan kuma ka qeexayo laakiin haddii ay macnaha ninkaas dhalinyarada ah Soomaaliyeed miskiinka ah ay channelkiisa u soo celin waayaan waan baahin doonaa magacyadooda waan haynaa waan su'aaliin soo gudbi doonaa laakiin qodobka taagana wuxuu yahay shakiga ugu weyn yaa laga qabaa ummaddu shakiga ugu weyn yaa ka qabaan markii hadda barnaamijkan ay daawadaan dabcan waxa ogtihiin hadda ka hor nidaamiye in la yiri durdur hawada ka saaray dadku sida ay u fasiranayaan macnaha idin sheegaya waxa la yiri durdur waxa hawada ka saaray nidaamiye maantana hawada laga saaray abaal show yaa lahay nidaamiye marka dadku waxay fasiranayaan maadaama ninka marka hore kiisii hawada laga saaray ama asigana maanta uu ka aarsanaya run ahaantii waxa jira waa ognahay annaka cidii hawada ka saartay mataqaanaa abaal showna waa la soconaa waana soo bandhigi doonaa fiidiyoyada xiga ayaan soo bandhigi doonaa haddii isku afgaran waayo oo channelkaasi la soo celiyay waayo sababtoo waxaan ognahay channello badan oo hawada laga saaray oo la soo celiyay sida mataqaanaa Kibana balbalaarka oo kale hawada laga saaray waa la soo celiyay marka haddii ay u soo celin waayaan dadkaas xog dhow baan ka haynaa magacyadooda iyo lambaradooda waan haynaa waan mataqaanaa waan soo bandhigi doonaa laakiin dadku daawadayaasha haddii ay ahaan lahayd cagadaha show YouTube-kan haddii ahaan lahayd iyo haddii ay dugaan ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd abaal showba dadku waxay aaminsan yihiin waxaa jabsaday Xasan Toob dadku sidaas bay inay aaminsan yihiin moodaa yaa hawada ka saaray haddii la dhaho nimanka xurgufa ka dhaxaysay iyaga wax isla wadwaday waxa imaanayso isla iyaga haddana isla mataqaana Xasan Toobka ayaa hawada ka saaro ka aarsaday alaa xal war jiraaba akaaro imaan laakiin daawadayaasha ku xiran cagadaha show waxaan leeyahay abaal show subscribe hala saaro ninkaas waxa waaye waa dad baa dhabar jibiyay dad baa mataqaanaa ku sameeyay waxyaabo aan sax ahayn ku sameeyay waxaan leeyahay channelkaas hala booqdo subscribe-ka loo saaro haloo kala kiciyo ninka la yiraahdo Xasan Toobna waxaan leeyahay Xasan Toobow shaki weyn laga qabaayo ummadda la soo hadal oo inaad shaqo ku lahayn abaal show inaad hawada adigu ka saarin soo caday oo ummadda ka soo hadal waliba adiga iyo nidaamiyo wada fadhiyo cidda aad ku tuhmaysiina dadka loo sheego anigu ma hor dhacayo waxa la yiri war jiraab akaaro imaan ma hor dhacayo waa ka war sugayaa waxa idin leeyahay laakiin Xasan Toobo adaa laga shakisan yahay shalayna waa ninka waa diranteen maantana dib aad isugu soo noqoteen kulay adaa laga shakisan yahay warkaas ma ku soo caday waad mahadsantiin asxaabta warkaas xasaasiga ayaan maanta idin soo galiyay waxaan idin leeyahay comment-yadiina waa akhri doonaa channelka la kala kiciyo oo subscribe hayeysiinta markii la ii soo daayay in aad mataqaanaa channelka daawo weysaan maxaa waaye channelka hala kala kiciyo hayeysiinta waa naloo soo daayay waxa waa naloo kala kiciyo maasha Allah views-ka hadda waa okay waaye waxaan rabaa inaad mataqaanaa views badan oo mateedka inaad ii soo furtaan waad mahadsantiin waa walaalkiin cagadaha idin leh tan kulanti damba sida iyo nabadgelyo